gaadhiga markaan xagga hore wax ka dareemo waan furtaa meesha xanuunaysa aan eegeegaa meesha saliidda daadinaysa meesha naaftada daadinaysa kaliftay shoofeerada waqtigee adadag ee diincaygale ee waxa weyn afkii ka weynaaday eeg iyadoo raggaba ay diincaayaan baa anoo dumarana waar islaantu waa wax islaameed waa nin islaam wuxuu kaxeeyey nin islaam wuxuu qabtay waa nin waxa weeyaan ma noolo waad garta ma waqtiyada qaarkood intuu xanaaqo inanku iiga dhaadhacay markuu iiga dhaadhaco dee maalkaabuu waraaba igu cunay intayna iiga dhaadhicin baan isidi indhaha ka barbo odaygu aniga iyo ilmahaba isagaa waxna bari kara anigu odayow sidan waxu bara ma odhan karo isagu waa inuu isbaro isagu waad baratid ma odhan kunana tala gelin hawshani aan hayo tii dumarka mayna waa tii rag nimanka iskaaniyada dhaadheer wadi way joogsadaan iyuu istaagayaa uu leeyahay eegayaa waqtiyada qaarkood badbaa dalcadan kaga horrayn bay dalcaddiiba ii joogsaday iga dhaqaaq markaan idhaahdo inaan jiidayay moodaano madaxay qarsadaan warhaadkaaga hayso iga dhaqaaq baan idhaahda waxaa laiga idhahaa xibsaad arbaareed ayaa la wadaa hooyadamana gaadhiga wada iminka markaan wadana hooye cadar baa gaadhigii wada unbaa leh gaadhigii hooye cadar inta gooyo agagaarkan sidaaba ii taqaanayo la yaabkii uu ka dhammaaday markii hore ila yaabay marka aan meel u qaadayno kooxo ama aan meel u dirayno iyadaa noo qaado gaadhigana noo kaxaysa marka anigu waa hooyo aan aad iyo aad ugu faani karno maogtahay qayb libaaxda ka qaadata arrimaha bulshada ee degmada xarirad waxaa le wixii waddankaa iminka degmada xarirad gaadhiga kelila ee saa u dhex taagan mar kasta saa u dhex taagan ee ka jawaabi kara baahideeda isaga waayo gabadh anagu jaar baan nahay waa gabadh aada u wanaagsan markaa macluumaadka xataa xawaashka wax walba ayay noo keentaa xataa diwaangelintii oo kale way ka qayb gashay waxay keentay dadkii oo dhan ayay soo qaaday oo keentay xataa markuu aasku jiro waxay xaabada oo kale waxyaalahaas oo dhan bay keentaa markaa aad bay u mahadsan tahay waxa gaadhiga aan wado waxaan ka dhistay guryahaas noocaasa halkaniyo afar qola suuqa oo waxa weeyaan iyaguna afar qola guryahaasoo maydhan adigu waxa weeyaan dadkaa dhanaan kuu sheegaya ee kuwa ila dhashay kuwa aan dhalay kuwa isii dhaleen intaasna runtii waxa weeyaan waan ku koriyey faraqarsiinna waan ka haystaa de adigu faa'iido badan waa kolley aniga way ila wanaagsantao kartiya mooraal unbay ila tahay maadaama aan waxa weeyaan isku kalsoono kartiya mooraal unbay ila tahay wax khaldan uma arko